shirkeenan khayrka qaba waxaynu ujeedadeenu isugu nimid waxa weeye inaan ku didi sameyno oo halkan warlaan kuma fadhino kaliya waxa laynu xaadirin doonaa afartankii xubnood ee guddi ahaan aynu doorannay haddaynu garxajisnahay ayna wada metelaysay afartanka xubnood ee halkan magacyadooda laga xaadiriyo marka afartanka ninka u dambeeya la xaadiriyo ayaynu gacanta u taagaynaa inaynu aqbalay waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweyne isugu yimaadeen dhammaan baardayada kala duwan ee beelweynta garxajis kuwaasi oo tiradoodu ay kor u dhaafaysay in ka badan 200 oo ergo oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland shirweynahan oo ka qabsomay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ay ahayd diyaarinta iyo ku dhawaaqista gudiga rasmiga ah ee yeelan doonto beelweynta garxajis magaca gudidan oo la isla qaatay inuu noqdo gudiga Somaltalis ayaa markii shirku uu furmay waxa xubnaha ergooyinka cod gacantaaga ay ku ansixiyeen 25 xubnood oo noqon doona nusdambeedka iyo 15 xubnood oo noqon doona hawlgallada gudidaasi kuwaas oo isku noqon doona 40 xubnood oo matali doona gudida guud ee beelweynta garxajis waxaana intii shirweynahaasi uu socday marka la gacantaag loo sameeyay isla markaasina lagu ansixiyay oo lagu doortay xubnaha gudiga fulinta oo ka koobnaan doona gudoomiye gudoomiye kuxigeen iyo afhayeen waxaana gudoomiyaha loo doortay Sultan Aadan Xasan Cabdiilaahi gudoomiye kuxigeen Rashiid Maxamed Ismaaciil halka afhayeenkana loo doortay Sultan Awul Faatax Shuree intaasi kadibna Sultan Aadan Faarax Umar oo ku hadlay afka salaadinta dhaqanka ee madasha ku sugnaa ayaa tilmaamay in ay aqbaleen gudigaasi isla markaasina ay u daba fadhiisan doonaa wixii talo iyo tusaale ah jantiin dhammaantiin inta la doortay ee gudida ah ee magaranaysaa gudoomiyaha iyo ku xigeenka iyo magaranaysaa afhayeenkana waana afhayeenaa saasaanu ku raacsan haddaan odayaashii nahay intaasi kadibna Sultan Cawil Faatax Shire oo loo doortay afhayeenka ayaa waxa uu si rasmi ah u akhriyay qodobada ugu muhiimsan ee uu ku aasaasan yahay beelweynta garxajis iyo gudida Somaltalis waxaana is dul taagay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada kala duwan ee reer Soomaaliland halkaa waxay noogu dhammaaday ujeedadii shirkeenna oo ahayd in lagu sameeyo gudidii Somaltalis ee garxajis ee danaha garxajis ka shaqaynaysay iyo isku xirkeeda iyo midaynteeda waxa kale oo markaasi inoo dhammaaday xubnihii gudida Somaltalis oo 40 xubnooda oo isugu jira mustanbeed 25 xubnooda iyo 15 hawlwadeena 40 xubnood ayaynu halkan inay hawsha isla wadaan aynu ku doorannay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin waxaa jiray culimadii ambiyadeennii nebi ka mid ah alayhi salaatu wasalaam oo loo oran jiray khatiibul ambiya Shucayb waxa kelmadihiisii ilaahay inoo soo guuriyay ka mid ahayd maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum an in uriidu ila alislaaxa ma istadaac wmaa towfiiqii ilaa billaah calayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wuxuu leeyahay markii dadka uu la hadlay ma doonayo inaan idiin daba maro waxaan dadka ka reebay innagu waxaan doonaynaa guddi qiimo badan oo ka shaqaysa danaha garxajis oo ka madax bannaan inay cid gaara ama siyaasad gaara ka adeegto ee ah guddidii lagu yaqaanay guddi reer oo lagu yaqaanay wixii reerku ahaan jiray oo ah guddi abtirsiiya ah ee aan ahayn guddi siyaasadeed ee aan ahayn aragtiyaba lagu kala duwanaan karaa laakiin waxaan lagu kala duwanaan karin wada dhalashada iyo reernimada laguma kala duwanaan karo qof waliba reerka waa ka dhashay siyaasad kasta iyo dan kasta uu aaminsan yahay waxaynu nahay guddida sidaa u aasaasan waxaynu doonaynaa sida wanaagsan inaynu ku shaqayno cid walbana aynu markaasi ay noqoto muhiimadda koowaad horumarinta iyo isfahansiinta reerka ayay guddidaasi u xil saaran tahay
مهام كيدا يوجي دوي كيدا أيهين سيدو غربا إنو سورة شاقلي قد بدأي كدولي سانا واتي لينو آخري وهو يكو ومدين تريركا إن لياهدو إن قرحجس قارهان قد قرحجس معنى هيدا اللي يرادو سمطلس وهي كشاقين ساهر ومركز سيدا لشاقلي إن أي كشاقيسو مدين تا يهور مرين تريركا إلي هنك رير كولي هاي oo kursiga inay gaadho oo si nabad iyo xasilooni ku gaadho ayay ka shaqeynaysa oo hankii siyaasadeed iyo dalka hoggaamiso ayay u taagan tahay waxa kale oo ay ka shaqeynaysa isku xirka beelaha dega jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaanteed inay xiriir la yeelato waxay kale ka shaqeynaysa ilaalinta iyo midnimada qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland وهذا ما أقوله بالله توفيق ugu dambeeyti waxa si rasmi ah shirkaasi u soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland suldaan Daawud suldaan Maxamed suldaan Cabdi Qaadir oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyada wada jirka walaaltinimada iyo sidoo kale in gudidu ay noqoto mid u adeegta danta shacabka iyo bulshada ay matalayso waxaan Ilaahay uga baryay hoggaanka loo doortay beelweynta garxajis inuu ka dhigo mid khayr qabta oo anfacda bulshada soo dooratay iyadoo shirkii aynu ku dooranay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka dee ragga maanta xilkaa la saaray dee waddada ina maryaan ubaa gebigooda baynu maraynaa oo mar habuun aan isku sheegno iyagana inaynu u ducayno ilaahay xilkaa aynu saarnay inuu ilaahay ku asturo ilaahay ka dhiga kiwiid maanta Soomaaliland iyo qarankaba midayn lahaa dhammaantiinna intayna halkaa joogto waxaan idiin sheegayaa inaad intii caloosha wax isku haysaa caloosha iska sii dayso oo iswada saamaxaan saamaxnaa ku dhammaantiinba gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka intii caloosha wadagu haysaa waa inay saamaxaan oo in xilkaana ay ugu duceeyaan inay raalli kaga noqdaan Soomaaliland dee wixii burburinaya nagu diyaar uma nihin oo gacantooda sii qabanaysa ayaynu nagy ilaahayna wixii khaldanna khaladkooda ka soo celiyo khaydkaa ku soo celiyo waxaana layay mudooda daacad isku ahaada dad galbahoogu simayiin ahaada dadkuna bari iyo galbeed tahaydiin sinaadaan guulaystanasleyd